إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. maantay waxay noo tahay maalin madow allah u naxariisto walaalkay cabul daahir salaad iyo xarabey ibraahim iyo dibad oo ayagana la geeriyooday lana socday waxaan rabnaa inaan maaragtay walaalkeen iyo wiilashii la dhintay oo la geeriyoodayba inaan u duceyno ilaahay jannatul firdowso geeyo annagana gadaashood ilaahay na fidnaynin wallaahi xaaladeyda hadda ma degana sababtoo cawl daahir wuxuu ahay walaalkay iga weyn oo maanta heerka aan taaganahay soo gaarsiiyey haddana aabbahay labaad ah marka maanta ma aqaano ilaahay aan naxariistaan leenahay wax kaloo aan sheegno ma naqaano inta la geeriyootana allah u naxariisto jannatul firdows allaha geeyo sida annaga aan ka warqabno caruurta uu ka tagay caruurta dal iyo dibad waayo qaarna dibadday jiraan oo caruurtiisa qaarna dalkay joogaan xaasasna intaan ognahay saddex xaas ayuu lahaa caruur badanna ilaaha siiyey oo maanta dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayay maanta ku nool yihiin geeri naxdilna waaye oo maanta aan la filaynin marka ilaahay ha u naxariisto walaalaheen kulligood maanta ku geeriyooday magaalada muqdisho inna lilaahi wainaa ilayhi raajicuun waxaan idinka codsanayaa in loo duceeyo qofkii deyn ku leh xataa inuu maaragtay annaga noo yimaado unoo sheego nala socodsiiyo xaaladeyda ma degano waad mahadsantihiin dhammaan ummadda soomaaliyeed maanta meesha wax ku gaareen allah u naxariiso wixii dad ka dhintay kuwa dhaawacmana ilaah u boogadayo gaar ahaan walaalkay cawil daahir ilaahay jannad u firdowsa ka waraabiyo cabdiqaadir carabey iyo maxamed dibad iyo ibraahim oo ahayn wiilasha isaga la socday markaas ilaahay iyagana jannadu firdowsa ka waraabiyo inagu isaga tacsiyana dhammaan ummadda soomaaliyeed khaasatan baxda saxaafadda aanu isku qabiilnahay ha loo duceeyo ilaahay jannada firdowsana ka waraabiyo qabrigiisana allah u waasiciyo ummadda soomaaliyeedna allah badbaadiyo xaalad adagaa lagu shaqaynayaa dalkani masiibaa kusoo duushay qof walbo islaamo muslimo soomaaliyeed ha u duceeyo dalkan in ilaahay dhibaatada ka dulqaado maalin kasto maydaan jecel nahayn sii jiidnaa iyo walaal iyo waalid iyo maatan jiidnaa maalin walba meydkooda qaadnaa dhaawacoodana fiirsannaa maalinba geeridu guri bay joogtaa geeri xanuun badan waaye ahlu khayr oo ahaa danin masaakiinta dadka danyarta u kaalmeeya oo ahaa hadda wuxuu gacanta ku hayay gabar yaroo aada u yaro kansar haya ayuu gacanta ku hayay shaqadeedasu u diri lahaa caafimaadkeeda iyadana gabadhaa yarta allaha caafiyo waana la wadaa wixii uu wadi jiro insha allah oo ku dadaalaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu innaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun intay dhimatay allah naxariisto adduunyi saan waaye ma laysla joogaayo waa jecelnahay laakiin ma heleeno aakhiradana hilmaanaan u qabnaa laakiin ma hureeno too hilow waan u qabnaa adduunyada waaye ma heleeno toona hilmaanaan u qabnaa aakhirada waaye ma hureeno marka naf walba meeshii loo soo joogay ilaaha og ilaahay intay dhimatay allah u naxariisto annagana nolosha adduunyada iyo aakhiradaba allah noogu naxariisto dalkeennana allah noo xasiliyo
xasilooni loo dhan yahay, lagu wada faraxsan yahay, raali laga wada yahay. Ilaahay ana siiyo dalkeen, Allah noo xasiliyo, dadkeenana Allah iswaafajiyo. Wax kasta oo ciriiri ah, dhibaato ah, Ilaahay anaga dulqaado. Dalkan waqti dheer ilmihii dhashteen, ilmihii dhaleen, aa kasoo dhow inay ilma dhalaan. Sha'niga Ilaahay ha soo gaabiyo, walaalheennana Allah u naxariisto, bacdigoodana Ilaahay mana fidneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abul Daahir, 12 sano ayaa isla shaqayn jirnay UK. Yacni waa nin aad iyo aad u fiican maskiin, walaakiin Allah subxaanahu watacaala yaquul yacni idaa jaa ajaluhaa laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Qof walba asoo seexdo, asoo taagan, asoo iyowabluu qori maada tagsi buqadan biayi ardi tamuut. Wallahu calaa kulli shayin khadiir. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Marka aan dulqaadno, aan sabarno, wixii Ilaahay keena ummadda oo dhan waxay idinka codsanayaa, yacni ninkaan u duceeya جنت الفردوس على هجاية ويلي جيس عمان أفكيسة كما مخلي لبي تون ساعة لبي تون سنة يا تلجوني. وصلى الله بارك على محمد طاهر أبو من يونيفرسال تي في ومدوها سان كودا شقيني أنا معلن بوئيها ها قارة لطليه يقوها نينا آد صاحبنا هاي بوها ساكا يقدم بيسي عن وضع هذلني إلهي هون حريستو إن أنا سرقنا كوبالني لكن ما نقن يوحي نقطينا ميت كيسة عن قلبيو وعن مانتو حكا أصو. marka inta dhimatana Allah u naxariisto eheladii iyo asxaabtii uu ka tageena Allah ha ka siiyo sabri iimaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anoo ah Nuur Rable Maxamed, abtinu ahaa ilmaha Cawil Daahir. Waxaan halkan ugu taxsi ugu dirayaa dhammaan eheladii uu ka tegey Cawil, caruurtiisa oo dhan kuwa dal iyo dibadba joogo dhammaan. Waxaan Ilaahay uga baryayna Cawil inuu iljannada ka waraabiyo, nin aad iyo aad u fiican oo ahaa. Intaasaa ka saaye caruurtiisoo dhanna wada naqaana, nin ahlu kheyr oo ahay. Waxaa Ilaahay uga tuugeynaa inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo dhammaan caruurtii uu ka tegeyna samri iimaan alla ka siiyo. Anagana dhammaanteen samri iimaan alla naga siiyo. Maanta oo bisha taylaatii 2 December 2018 Cawil Allah u naxariisto. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan u nimid inaan ku aasno walaalkeen saaxiibkan Allah u naxariisto Cawil Daahir Salaad oo ah wariye Soomaalidii sidoo kale saddex howlwadeen oo kale oo ka tirsana TV-ga Universal. Waxaan leenahay dhammaanteed Ilaahay ha u naxariisto. Cawil waa nin la yaqaan, wuxuu ahaa wariye Soomaaliyeed oo muddo waqti aad u dheer soo shaqeeyey kan iyo dowladdii hore oo ka tirsana Raadi Muqdisho. Ilaa haddana warbaahinta Soomaaliyeed ku jiray wuxuu ahaa nin dalka kusoo noqday oo waxa uu ka mid ahaa dadka tirada yar ee dalka gudihiisa iyagoo dibadda jooga soo noqday, halkan ka shaqaynayay. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in gadaashiisa unaan fidnaynin, isagana Ilaahay uu ka dhigo maaragtay qofkii naxariistiisa janna siiya, sidoo kalena qoyskii eheladii iyo dhammaan dadkii uu ka geeriyooday. Waxaan leenahay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, idinkuna sabar iibaan Ilaahay idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, Cawil waa nin la garanayo, qof kasta yaqaana. TV-ga Universal muddo ka shaqaynayay, waxa uu qabanayay mid ka mid ah barnaamijyada ugu caansan TV-yada Soomaalida ee dood wadaag. Marka waxaan leenahay qofka qof la aqooni waayo, ma qof kasta Soomaali ay yaqaan, geeridiisu qof kasta damqanaysaa. Marka annaga haddana ururka saxafiyiinta Soomaaliyeedna si weyn ayay noo damqanaysaa. Waxaan aaminsanahay qof qaali nagu ah inuu maaragtay halkaas ku dhintay. Marka Ilaahay ha u naxariisto.